kulan u dhexeeya xubno ka kala socday maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxaa looga furay kulan socon doona muddo 3 maalmood ah, kaasi oo lagu baranayo la socodka iyo ka warbixinta isbeddelka cimilada. Waxaana goobjoog ka ahaa inta uu kulanka socday khubaro ajaanib ah iyo kuwa kale oo Soomaaliya oo aaladda fogaan aragga uga qayb galay kulankan, iyadoo waliba lagu soo bandhigay sida ugu habboon ee lagula socon karo isbeddelka cimilada iyo ka warbixintooda. Iyadoona dhammaan xubnihii ka qayb galay ee ka kala socday maamul goboleedyada dalka iyo hay-adaha sida gaarka ay u qusayso arrintan looga dhageystay warbixinno ku aadan arrinkaasi. Agaasinka guud ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa warbaahinta uga warramay kulankan iyo waxyaabaha inta uu socdo diiradda lagu saari doono. Magaalada Muqdisho tababar soconaya 3 maalmood. Tababarkana waxaa lagu baranayaa climate change-ga, gaar ahaan 3 erayo oo ah greenhouse gas emission ama GHG wax loo soo gaabiyo, mitigation-ka iyo measurement verification and reporting. Shirkan xurkiisu 3daas ayuu ku saabsan yahay. Khubaro kala duwan ayaana bixinaysa oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira. Ujeedadana waxay tahay in la isu keeno dad dhalinyaro ah oo aqoon yahan Soomaaliyeed oo loo tababaro arrimaha isbeddelka cimilada dalka, maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay expertise tiro badan dhinaca marka laga hadlayo climate change-ga. Waxaa la isticmaalayaa software oo IPCC Intergovernmental Panel for Climate Change hay-adda la yiraahdo ay samaysay. Sidaa daraaddeed tababarka maanta ayuu furmay. Maanta greenhouse gas emission-ka ayaa xoogga la saarayaa, farjooli waaye, laakiin waana fogaan arag baan ka wadaa. Biri iyo saadamana waa caadi, waa la isla joogaa oo mitigation-ka iyo MRV-ga waxaa la yiraahdo. Marka tababarku intaas ayuu ku saabsan yahay. Cumar Guxur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.